waxa ugu weyn ee reer gada ay diidanayeen waa axmed madoobe oo dhowr jeer soo laabtay 2019kii ayaa baarlamaanka jubbaland ay doorteen dowladdu xilliga ay ka soo horjeesatay waa la aqoonsaday haatan waqtigiisii agosto ayuu dhammaanayaa 2023 marka saansaan doorashana ma muuqato jubbaland marka halkay u socotaa haatan wixii ka dambeeya axmed madoobe si haysan doona mise doorashooyin xor iyo xalaal la geli doona tahay waxaa sheegtay in axmed madoobe ku wajahan yahay gobolka oo tagi doono waa goorma xilligaasi jubbaland waxay muddo u diyaar garoobaysaa dagaalka al-shabaab wejigii labadma uusan bilaaban
كليا وحي جبلان كسر دقائق لا ذا هي رجمين كوبنا كترسن جبلة هوسة إلى يهاتن لما قبنا جبلة دحى دجانا كم إذا مركا ديار جروج جبلان صلوا ما أرك إنه يهمد قول درايستي ووحف أيدا لك كينين ما دامك إسماعيل ده في الأيه جبلان أنت ور أنت ولي الوحي لك دوالي في المنطقة وارجين تو شباب دراسي تاريخ معك هذا شن دجال في أن كوب اللوني ماشى اللي راجنا عبد الله وحن استفر رجيك ولا هي إسماعيل يا أحمد كذي واتي لو بدي ماشى اللي راجوا حجر بدي حجر واتي ماشى اللي راجوا وين مارا ودجال كوب كذا عيل لا يكنت ميقف وشباب اللي بدي معك هذا لقى سوق قرتي madaxweynaha jubbaland dhowr jeer u canaantay saraakiisha hoggaaminaysa howlgallada wuxuu sheegay in kaliya ay diyaar u yihiin inay deegaanadii ay hore u qabsadeen ay ku ekaadaan waxa ugu baaqayna hore u socdaan marka iyadoo canaantaas qiyaas laga qaadanayo soo ma muuqato in baqdin ay hayso saraakiisha kala duwan ee jubbalanka howlgala oo ciidamada hoggaamiya maadaama iyagu ay dagaalka dejiyaan istaraatiijiyadiisa xeeladiisa waa sida adigu aragtay oo dhigtay waaye waa la socotaa wejiga koowaad waxaa ka dhiman maxaa tiraahdaa dhinacaas gobollada dhexe galmudug elbuur iyo xagardheexa iyo xaradheer baa ka dhiman iyadoo arrintaas la qabanayaan annagu bilownay howlgalka saraakiisha maxaa tiraahdaa ka howlgala dowlad goboleedka jubbaland waa dad khibrad u leh la dagaalanka khawaarijiinta isla markaana aanan marnaba baqdin aanan ku jirin waa la socotaa maalinta ugu dambeysay awooddeeda inay meel walba ka carareen xagar oo taqaamid in maxaa maalin cad la galay aan habeen la gelin sidaas laaligeed marnaba lagama yaabo inaan dib u gurasho sameyno dib u gurasho eela dagaal waa ka jirtaa laakiin waxaa naga go-an mar dhow insha allahu tacaala istaraatiijiyadii dhinac maxaa tiraahdaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii iyo dhammaan ciidanka iyo saaxiibada maxaa tina laga ogeli lahaa dhammaan waqti go-an oo la bilaabi la bilaabi doonaa jirta intaas ka sokee waxaan wadnaa howlgal aan maxaa tiraahda meelaha ugu daran maxaa tiraahda aan mar walba laga howlgalayo dowladda ciidamada dowlad goboleedka jubbaland ciidamada maxaa tiraahda dowladda federaalka nabadsugidda daraawiishta maxaa tiraahda ciidamada danab ciidamada saaxiibada dhammaan howlgal midaysan baa lagu wadaa sidaas maaligeed iyo kuwa stateka-ba marka annagu howlgalkii waan wadna waan bilownay inaan dib u duqkaayo oo dib u cararaya ma nihin in meesha aan galnana inaan qabanayna waa loogu yahay marka sidaas xaqiiqda maxaa tiraa jirta ayaa kaa dheeraan u malaynaya inaadan xaqiiq